waxaan soo galnay xerada biista xurriyadeeda aan ku soo galnay iyadoo nala ku yiri waxaad weeraraysaan in ciidanka RKB-ga Puntland sidaa markay xaaladdu lagu noqotay waxaanu dooranay inaanu ka soo baxno difaaca oo xurriyadeeda ku nimaano ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu 86 nin oo ka tirsan ururka Galeer ee ka tirsan goobta la yiraahdo Kalabeer iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraan ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ay tahay ciidanka Galeer, ururka Galeer, 38 ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta midig, ayaanu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kalifay waxaan leeyahay waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku difaacatiin. Sidaa markii xaaladdu noqotay waa ka soo baxanay waxaanu ciidankayga aan difaaca la soo galay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meelkasta ee ciidamada joogaaniin ciidamada Puntland waa walaalo. Waanu wada shaqayn jirnay goob kasta aanu joognaa waa wada shaqaynaa. Meel kasta aan joognaa ma kala maarno. Wax kasta waxa weeye amnaaga amnaaga xumaadana waxa weeye. Ayankan waxa weeye baalkan la yahay ishageen. Saxan baa wax ku cun jiray. Saxan baa wax ku cun jiray. Wixii naga go'a kolay wixii naga go'jiray waxay ahayd wixii ambasaanada ambahuba waxaanu ka taageen naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa u qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cali Salamaan Faarax oo ka tirsan ururka Galeed. Waxaanu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland. Waxaanu nimid difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kalifay inaanu soo bedelano waxa weeye maamul xumo aanu xagga ciidankayaga ka tirsanay iyo macnihii waxaanu u socon oo ciidankii walaalaha ayaa ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidanka ma la dagaalamaysan inta lana ka soo qaaday Kalabeer. Waxaanu qaadan weynaba nagu noqotay wax maqbuula weynana nagu weyday sidaa daraaddeed baan uga soo bedelanay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa. Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaan anaga kaliya iska kaasi soo horjeediyana waxaanu qaadan karnaa maaha. Waxaanu yeeli karnaa maaha. Waxa weeye taasaanu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo anaga ciidankayaga dhexdiisa ka jirtay inaanu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu daraawisheed. Iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxa weeye walaalaha iyaga naga haray ee difaacyada daraawishaha naga haray waxaanu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ahaado ama Saara Soomaa ahaado ama daraawisha ahaado taa cadow hal cadow baynu wala leenahay. Yaal inaka la iska keenso horjeedin oo inaka leen ku guuro maaha ka dhimalaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka ilaalinaya walaalkiis tilaya waa inaga. Iyo ka saaxiibkiis tilayaba. Waxaan leeyahay arinta nin injoo kugu doonaya yuunan macnihii yuunan dalka burburin. Dalka inaka dadkiisa baynu nahay, ciidankiisa baynu nahay. Haddayn macnihii aynu inaku burburino inaga wadanka iskale. Maatada iyo caruurta dhahaya waxaa weeye waa dadkeenii. Nin walba askar iyo naag iyo reer iyo caruur baa u degan suuqa. Hooyaa u degan. Ummadda oo dhan waa walaalaheen. Askariga kula cadowga iyo kula dhimanaya shalay. Deynaa lagugu soo hor cabeeyo oo lagu dhaho ka la dagaalan oo nin injoo doonaya oo macnihii ama isla xilba laga qaadaya oo lagugu guuraya oo dib ka baqaya inuu yaa askari walaalkaaya uu ka horkeeyo meesha kuma jirto. Waxaan u leenahay laga fiirsado arintaa ciyaana ciidana siyaasad ma galo arinta aad iyo aad iyo aad looga fiirsado. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ciidanka waa soo dhaweynaa waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhawaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinii ka u shaqeysan iyo ka waa sumid. Soo dhawaada baan leenahay. Gacmo fulan baan kusoo dhaweynaa. Xaradu waa meeshiini xaradiini. Ciidankan maanta noo yimi ciidamadu hadday goostaan meel kale isaga goosan jireen laakiin waxay ka soo qayb galeen
حرب الله مكسوق السن حرب الله نوي جوجا تي كي ما دين واحد رضي تي ما دين واحد رضي آد بانوس الوينين أسي آد هي آد بانوس الوينين عيدا كي أود شقين جري أو واحد ويا نود شقين جري ويا وعيدا كي يجي ملك استوى عيدا جوجا واسكم واسكم نف عيدا كبلان واسكم نف إن وانا اسكم مد واسكم جعان واسكم عدو واسكم هدف وحم الله ما موضوع عمله اسكون هذي من مياه كوا نوي من وانسود وينينا إن كوا كله تو هذي هذي نوي ماذا نوسود وينينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانسود وينا يا ولا شاور الله يا وعيد ما دينا شقين ترى ما دري أنا وده شقيني ملا بدنا كوا ده هولقنا أي لبدنا أصله سومرنا أي بورا بدنا يرفض بدنا يجور هبين أصله سوشيرنا أي هذه أدب وانسود وينا يا بقول كيو بقول إن ما أنت هنا تارجل سيا كندي كو هذا واسكون قنا توا صورت قال ماها تاسنا وها عدين وقصيدا نقط ما ده كوا كلا أنا قام قنا بحرشينا إن شاء الله بيملا كريم وقتي ودو إن يفهمان وشيء دوين كله قال لي يا هولان بس كون كده شيء مكروس هذا قرب أي وقت أنت ما شاء الله كوا كلني إنه سيستان دي لاهد مو إذا كروان سود وين هيا مش هو مشيني وحرن تيني وعيدا كني واسكو قربين واسنا ولا شقين شري هاي صورني نبيل كلات ما دين تلقوا دل كني حرب بيسمى الحرب ديني أن مدة دربا ولا شقين يعني إذا مثلا هل تارجت بان لهين هل موقف بان لهين هل ميل بان كوا شقين شري تاسنا وحياة هاد وارجع سده إنه عادوا اسكو من دقون كرنو اسكو كين شمين كرو هل ميل يا هل تارجت بان لهين كاسنا وعادوا إنه ورا هذا كوا إنا قام بقي كوا تشوكوا قلوب تاسكلا سعنا يا قلبي وانا سدرسنا وانا سود وين إن شاء الله بملاكريم ما سنتين